وقصان ويلجيت كدي عين صومالي ذا دي حذيدا ويلكيدي أيانيكي وشقيني يي محكمدي وأمرتي العقدان بقولي أفرتسان كون أو دولار إنو كلي يهي إلا آن للاي وإنين وشقين شري أيو نينكي العقيا رينتوكو يا شايد اللعاي وحا الله وحي هنتي آنو لهاي ووقاتي si hantida uu sheegtay loo shaqeeyo 140,000 ee dollar ah iyada wuxuu ninkii loo shaqeeyay ahaa ee wiilkeeda deynta ku lahaa la wareegay wixii hanti ma guurta ay lahaayeen qoyskani haday noqoto guriyo dhul dahab iyo lacagba deynka aqalka yar ee aan ku jirneen ma doonayeen laga saaro intina ma laga qaado ma dad bukaan nahay dad indhalaan nahay caamiya dad cagalaan nahay dad bukaa haysta maati baan leenay qaatay waxa yagayo dhan markay qaateen aqal yar oo soo xaroon ku hoos jirno oo ana wax kale haysanin ayuu intii la doonayaan inay naga qaadaan wulina fari kama qodna oo qoyskan oo u badan dad indhala dad jilicsan iyo dad curyaamin iyo dad xanuunsanaya intaba leh waxaa hadda loo haysta oo laga iibinayo gurigii kaliya hooyga ugu lahaayeen ay degnaayeen waliba ayagoon haysan meel kale degan waxaa loo sheegay maalmaha soo socda in laga iibin doono waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan wixii islaam ah halka joogaanba yaanu ka codsanayna walaalahayo oo aan u diranaynaa baaq wixii islaam ah inayna soo caawiyaan oo oyiga yarna laga qaadayo naga soo furtaana wax khayr leh inayna Soomaati baanu leen aan loolaanu leen dad bukaanu leen dad aan agalaan aan soconay baanu leen ilaah islaam kaanu barayna islaamka waxaan weydiisanayna inayna soo caawiyaan halkay joogaan ma haystaan meel kale kaga baxaan xaaladan qalafsan ee murugsan oo aan ka ahayn bulshada muslimiinta inay ka codsadaan inay caawiyaan iyo bulshada Soomaaliyeed una soo gargaaraan sata dhibaato dad bukaanu nahay dad baahan baanu nahay inay yar oon u habar yarahay ayaa nin u shaqeynayay ninkii lacag buu saarayntu lacag yar ku yeeshay ayuu lacag sharci darro ah oon sharci haysan ayuu saar tiibu tabeeta hanti wixii uu lahaa aanu lahayn hooygii kale iyo hanti wixii aanu lahayn uu u qaatay ama dhul ha noqoto ama hooy ha noqoto waxa uu soo dalaco uu nagu soo kordhay aqalkii yaraayeen ku jiray ee walaashay aanu wax buka iyo wax maatay iyo wax indhala aan ku jiray noo hooy ahaa ee wax kale oo ku bedelanaya wax kale oo aan ku dhacsanatoona aanan hanti kale oo ku dhacsanahaysan ayuu isoo degsaday tiikii hore sharci darrada laga qaaday maatidii ku jirtay waa laga saaray ciidanka caruurtiisa waa laga saaray iminkana taan ku jiray noo mid buka iyo mid indhala iyo mid cagaara ku jiray ayuu isoo degsaday mid si sharci darro ah waa looga qaaday waxaanu walaalahay ka codsanaynaa walaalahay islaamka ah dhammidood waxaanu ka codsanaynaa inay dhibaatadan haysata naga soo caawiyaan oo hooyga nalaga qaadayo noo soo dhiciyaan ayaanu walaalahay ka codsanaynaa marka si sharci darro ah ayaa looga qaaday kuwii horeba kana loogu socdaa waxaanu nahay dad maatay walaashid baan ahay aan ka habaryartay baan ahay waan cagaala ahay wuu curyaan baan ahay waan indhala ahay halkaasay nagu haysay yara waa indhalaad ahay waa cagaalad ahay nin buka inaan buka karana waa hayna walaalayaal dhibaatoan haysa walaalayaal waxaanu doonaynaa inaan si muslimnimo ah oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah noo soo caawisa oo hoyga yaru naga qaadaya noo soo dhicisaan oo wax nagu soo tartaan ilaahay haydan caawiye ah annagana na soo caawisa wixii karaankoodana u soo diraan lambaradan hoosta idinka muuqda soo gargaara walaal walaalka ayood caawisa waa ajar aakhiraad shaqaysatay